iyadoo ay soo baxayeen wararka sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay galeen buuraha gacan libaax tabca iyo odweyne kuwaas oo ka soo horjeeda in la qabto doorasho ka soo horreysa ta madaxtooyada. Qaar ka mid ah maleeshiyaadkaas oo hubaysan ayaa shalay ka soo muuqday baraha bulshada, inkasta oo aan la aqoonsan goobta ay ku hadlayeen, haddana waxay direen fariin wadatay dhiilo colaadeed oo cusub. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Soomaaliland Salebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka ka hadlay xaaladahaasi ka soo cusboonaaday buuraha, waxaana uu sheegay in buuraha ay galeen dhalinyaro hubaysanay. Salebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Soomaaliland, waxa uu soo jeediyey in qoys iyo qaranba hawshooda lasoo afmeero. Gudoomiye Salebaan waxa uu sidoo kale u carabka ku adkeeyey in arrimahaasi si degdeg ah loo soo afjaro isla markaasina looga howlgalo. Dhalinyaro buuro gashay waa maqlaya, qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga. Waxaan leeyahay in loo soo kordhin mayso qaran ahaan iyo qoys ahaanba inaynu arrintaa ka daba tagno, degdeg u xallino. Weeye, wixii haray waxa weeye doorashooyinkii oo dee hadda nimankii guddidiyeen komishankii doorashooyinku waa sallaxeen kubaddiiye aan ku laadno doorashooyinkeena sugayaan gal mid walbana waqtigeeda aan gal mid walba waqtigeeda aan gallo waxayna tahdaynu intaa gudanno tii shalayna ku darsanno hawl culus waynu qabanna. Kastaba haatee, saacadii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada lagu arkayay maleeshiyaad hubaysan kuwaasi oo ka soo horjeeda doorashada ururada. Said Qurbaawi, Somnius TV, Hargeysa. Maxaa tiri? Optiku muxuu ahaa? Waa xarig internetkiisa xawaarihiisu aad u sareeya wey. Xawaarihiisu sareeya? Saas uu duulay? Haa, internetka cirka. Deenaad maxaad igi eeganaysaa taa? Masha Allah, soo dhawaada barta igu xiro feberka. La jaanqaad shirkadda Telesom, Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilixdeeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.